suuqii waan la soconaayo badankiisii oo bilaabmay oo socdaa waxay noo hareeraa waa wax yar hadii toole maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa sida injineerku ba sheegay saddex sakadood oo iyaguna bilaabmi doona si dhaqso ah u bilaabmi doona oo shirkadihii ay dadku la soo heshiiyeen waxa weeyaan dadka u dhisayay aan ku wareejin doono waad ogtihiino dee masiibadii nagu dhacday kasoo kabashadeennii inaan ka soo kabanno ayay waxa weeyaan dowladda iyo ganacsatada iyo somaliland oo dhaniba ay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadeen tiina way rumowday badankiisii suuqii qaybtii dadku lahaa way socotaa ilaahay markii waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono suuq qurux badan halkaa ka soo bixi doono shirkadahana waxaa ku bogaadinayaa inay dhisaynka iyo nashqadii raacaan shirkad walba ay dee waxa weeyaan habkii loogu talagalay injineerada iyo nidaamkii lasoo sameeyey inay raacaan si suuqii u qurux badnaado dee waana tartamo shirkadaha dee waxaa la eegi doonaa shirkad walba haddii shirkadaha qaarkood wax kasii noqdaan dee ogaado oo suuqiinii waxbaad yeesheen marka taasina waxa weeyaan nin walba uu raacaa habkii iyo brosujarkii dhismuhu lahaa intaasu maantaana odhan lahaa halkan waxaan ku wareejinaynaa hadda waxa weeyaan saddexdaa sakadood hore loo sheegay maanta waxaan wareejinaynaa jeegadii ay dadku la soo galeen ma qandaraasidii ay la soo galeen dadku shirkada gaara oo dadka ayaa ka mas-uuliyagu dooranaya shirkada u dhisaysa sakadooda maanta waxaanu gacanta ku haynaa sakada 21aad sakada 22aad dash 1 iyo sakada 22aad dash 2 saddexdaa sakadood ayaynu maanta wareejinaynaa jeegagooda saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internetka ayuu go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyaya shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax in shaaha cabayno wada la isticmaali karta waad mahadsantahay waran caradi makaa baad aad iyo aad aad iyo aad masha allah waxaad doonto ku daawo